intay inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweynaha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhaahdo qur-aanka qaadan mayno, maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay bay inaanu sheegin weeyaan. Shan goor markuu ilaahay hortaagnaa wuxuu ku hadlayay baanu garanin, waayo shantan jeer aad ilaahay hortaagnayd ba ilaahay waxaad lahayd. ilaahayow nimanka yahuudeed iyo nasaare jidkooda ahay marinin, iminkana waa laga kari laayay markaa dabadda usoo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd ilaahayow jidkii nebiyada ha iga reebin, iminka markaa dabadda usoo baxdayna waa lagugu kari laayay. Idan waxaan leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaan leenahay islaamnimada inu dadka la raadinayna waa salaadatan. Islaamnimada dhabta inu dadka la raadinayna waa inay salaadan fahmaan, waa in salaadan la garto. Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay, waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay, waa salaada tan wixii lagu kala koraysiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya, dadnimadaada iyo cidda aad ka tirsanta iyo meeshaad abtirsiintaadu gasho, waa salaada waxa sheegaysa. Waa salaada ta sheegaysa baynu leenahay inaad addoon tahay ilaahayna uu rabbi ku yihi, inaad adigu addoon tahay ilaahayna uu rabbi ku yihi. Waa salaada taa sheegaysa baynu leenahay inaad rumaysan tahay cid kaloo la gargaarsaday inaanay jirin isaga mooyaane. Iyaaka nacbud waiyaaka nastaciin, keligii inaad kaalmo ka dalbayso isagoo qura inaad gargaarsanayso. Sida daraaddeed baa ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaana wa tacaala, wastaciinuu bisabri wasalaa wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. gargaarsada baa la yidhi sabir iyo salaad. Salaaddu waa shaygii keensanayay inaad rabbi toos ugu xidhnaato, inaanad cidnaba kale marin ilaahay subxaana wa tacaala inaad toos ugu xidhnaato. walidaalik baa waxaan leenahay salaadda haddaynu si fiican u garanno waa macaalimi tarbiya kuwa ugu waaweyn baynu leenahay. maantana waxaa laga yaabaa haddii nin idin yidhaahdo daris salaada ku saabsan in la yidhaahdo dee salaada waa iska wada naqaanaan cid uu hanqaltaagin, inaan wax weyn la moodin marka salaada laga warramayo, inaan dadku salaad dadka ugu yeedhin iyadoo waxa maqan uu yahay baynu leenahay salaadan iyo fahamkeed iyo tukashadeed iyo hagaajinteed. haddii tan meel lagu hubiyo waxaan isleeyahay islaamnimada intii ugu badnayd meel baa lagu hubiyey. haddii iyada si fiican loo garto oo ay si fiican inooga dhaadhaacdo. walidaalik salaaddu inay wax walba tilmaamayso waxaa kuu sheegaya nebi shucayb gaaladii ka hortimi maxay ku yidhaahdeen, qaaluu yaa shucaybu asalaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu arashiid. waxay yidhaahdeen nebi shucaybow, ma salaadaada ayaa ku faraysa bay yidhaahdeen inaanu ka tagno wixii aabbayaashaya caabudayeen. dehayo salaadaa dadka faraysa, iyaaka nacbud baaba la leeyahy, salaadaa faraysa inaa loo qura laga dambeeyo, salaadaa faraysa inaan dhaqaalaha sidii la doono loogu takrifalin. masale iqtisaadiya ka warramayaan markaasay leeyihin ma salaadaa ku faraysa? nacam, salaadaa faraysa in ilaahay looga dambeeyo. wuxuu yidhaahdo waa xalaalna la xalaalaysto, wuxuu yidhaah waa xaaraanna la xaaraantinimeeyo. sida awgeed waxaynu tilmaamaynaa hadday salaadu noqoto taasi qalbiga ka timi, taasi qofka muslimka ayuu ilaahay hortaagayay, taasi qofku aanu dareen kale qabaynin. xataa bacdi salaf la tilmaamo, war qaar baa dhakhaatiirtooda waxay yidhaahdeen bunjaan ku siinaynaa baa lagu yidhi. zayn alcaabidiin baan rajaynaya inuu yihi bunjigu waa bahashan lagu sakhraamo, bahashan morfiinta tange dhirta laga soo guro boocmadooda soomaalidu ay tidhaahdo, ee geedkan yaree midhihiisa markay dhiidhiijiyaan ka mid a mukhadaraadka la cabo. mukhadaraadkaasi waxaa kaloo loo isticmaalaa in dadka lagu suuxiyo marka la qalayo. dabeetana nabar baa la yidhi baa adinka kaga yaalay, nin dhakhtara baa wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay qalitaan, qalitaan baan rabnaa inaan kuu samayno. si qalitaanka loogu sameeyo baa la yidhi bunjaa lagu siinayaa, oo bunjigu caqliga ma dooriyaa buu ku yidhi. markaasaa la yidhi haa, markaasuu yidhi cabbi maa iga daayo, salaad baan gelayaa markaan ilaahay is hortaago,
فافعل ما بدا لك وحياتك كو موقده مركا يير صلاه بو قال مركا صلى قال دبيتنا ادين لغا قال هل يا بين غريب ستو انسان كان مسكحدي سو حي سو ديسا اما جيركي سو حسو دايا هرمونات تر بدن امرر بدن حنون بدن لو سين كرا لكن حديث كي دي ابي داود كما كو يالاي كو نوقي صحيحا حديث كي لبدي صحابيه الى لينيي اي الى لينيي عيد كي مسلمين تا عيد المسلمين او كسو نوقدي قالوا ميل لا اسكو غالاي سو نوقدي ايا نين غالي سو دبا غالاي كو بلان قاداي انو نوقونين ان المسلمين تا وحيله موياني دبتنا لبا صحابي با ليدي غارد كا قبطا لبدي صحابيه او غارد كي هيا oo saxaabadii kale iska seexdeen ayaa labadii nin mid yiri war waa yara jiifsanayay ay kici dabeetana labadii nin ee gaadhkaaba mid yara jiifsaday kii kalena salaad buu iska galay salaadda isagoo ku jiru kii arkay inuu kaasi salaad ku jiro dabeetana gamuun buu ku dhufta xabadii koowaad baa muday uma dhaqaajinay salaadiisii buu iska waday kii labaad buu ku dhufta uma dhaqaajinay salaadiisii buu iska waday kii saddexaad buu ku dhuftay saddex gamuun markay ku dhacday ayaa xilligii rukuucda la soo gaadho uu rukuuca dhiiggii isaga ka qulqulay ayaa camaar ibnu yaasir kani waa cabaad ibnu bashir camaar ibnu yaasir oo jiife toosiyey dabeetana ninkii noorku foorarsaday kii jiifayna uu sasanqaday buu ninkii gaaleed iska cararay camaar baa markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay saxaabigii oo dee dhiig ka daayo war maxaad ii kicin weyday buu inta waxaan oo dhammi kugu dhacayeen wuxuu yidhi waxaan necbaystay inaan qur-aan baan akhrinayo kala gooyo salaad buu ku jiray imaam albayhaqi wuxuu soo naqlinaya inay kahaf ahayd suuraddu akhrinayay waxaan necbaystay buu leeyahan yacni salaaddu manziladaasay ka ahayd ay nolosha ka jecelyihin nolosha dhammaanteedba uu ka jecel yahay saacaddu ilaahay hortaagayay subxaanahu wa tacaala saa daraaddeed bay noloshiisa raad ku lahayd sidaa awgeed baa salaaddu marka ay noqoto tu manziladii loo baahnaa gaadhay ilaahay qur-aanka muxuu ku leeyahy ina asalaata tanha can ilfaxshaai waalmunkar salaaddu baa layidhi waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar xumahay dadka ka reebtaa waa markay manziladan yeelato waa markay dhadhankan yeelato waa markuu qofku garto inuu rabbu samaawaati waalardi hortaagayay waa markuu qofku garto inuu ilaahay maalin kasta la xidhiidhayo waa markuu qofku garto inuu ilaahay yahay cidduu hortaagayo uu baryayo cidda uu ku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa markuu qofku garto inuu isdhiibay oo wax uu ilaashado dambe aanay u hadhin ee salaadda ay tahay waxa uu ilaalinaya salaadda ay tahay waxa uu ilaalinaya walidalika ayuha alaxiba waxaynu leenahay salaadaas haddii sidii islaamku uu jideeyey loola yimaado oo kitaabka iyo sunnaa la waafajiyo oo aan shakliga iyo hay-adda sare laga waafajine dhammaanteed la waafajiyo madaahirteeda aan la ilaalin oo kudhay madaahirteedana la ilaaliyo muuqaalkeeda sare rukuucdeed iyo sujuuddeed iyo qaabkeed iyo hay-adeed oo dhan la ilaaliyo isla markaa la ilaaliyo macaanideeda iyo waxaan lagu hadlaya iyo ilaahay in la hortaagayo subxaana wa tacaala la garto iyadaa ah baynu leenahay waxaynu u baahan oo dhan tayna baraysa iyadaa quwa akhlaaqiya waxaa toosinaya dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyadaa ah baynu leenahay waxaa ina baraya walaalnimada markaynu xayiga isugu nimaadne masaajid yar isugu nimaadne mis jaamaca isugu nimaadne salaad ee saf aad gasho ee safka aad hagaajisato ee haddaad sufuufta hagaajisato ilaahay qalbiyadeenna waa isku toosinaya haddaynan hagaajinna ilaahay waa kala jeedinaya ee uu noqdo meel ay isugu yimaadaan kii madaxweynaha iyo kii wasiirkaha iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo meel aan cidnaba laga waayaynin ay noqoto meel aynu musaawaadka iyo dadnimada iyo walaalnimada ku baranno meel ay noqoto bulshada muslimka ah waa naadiga rasmiga ay isugu yimaadaan ee maalintii shan jeer soo galaan masaajiddu halka bulshooyinka kale ay u baahdaan naadiyo dadku isugu yimaado a garoonku badeed iyo meel heesa ka tuma iyo waxaasi oo dhan baahi badan looma qabo hadday salaaddu tii nebi maxamed tahay laa kubad walaa mid kale baahi looma qabo waayo nawaadir rasmi oo maalintii shan goor qofku muslimkii gale buu leeyahy oo ah
مساجد تن يدا ماشي مجتمع اسكو برتو يدا ماشي الله يسوي ما دام ماشي لو خريرو قف كستو ادو باه تمرك مسلم دبا دتك ياهي شنطه صلاه مدو مد مساجد كهلي سمع عمل حوينه عيد بكار.